وفتيدن كسوتي حسبيغا معارض كي وداني و هجامين يي غدوميا حسبيغا سي مدن عبد القادر جيرده او مانتا سو غاري مغالده برعو يا ديق داوين يي بيسي فايسنا غارسيي عسبيتال كوين مغالده برعو وريجيتا ديقدن او غدوميا اسدوها وزاره عافيمادك غوبلكا توغدر ايا وخا كادلي غوبتا سي غدوميا كوميل غاري كا حسبيغا سي عبد القادر جيرده isoo faafahiyay wax tarkana ay sidaan sidoo kale baaq u diray xukuumadda ganacsatada xisbiyada dhigooda iyo guud ahaan barreer Soomaaliland waanu go'aansanay intii karaanka ay ah wixii aanu heli karo anagu xisbiga wadaniga inaanu keenno ku tabarucno wax kale oo naga go'aana markaanu qaadanay baaxadda dhibaatoodu intay leegtahay iyo in baad caafimaadka ee burco ka xog roon tahay waxaan u soo jeedinaynaa baaq baad caafimaadka gobolada galbeedka haday awdal tahay iyo haday murud jeec tahayba iyo haday argeysa tahayba ee imkaniyadkoodu badan yahay ee dhakhaatiirta badani joogto ee nurse-ka badani joogan ee college-ka badani caafimaadku joogan inay degdeg ugu soo gurmadaan gobolkan xukuumadu iyana baahdi hawsheeda waan u sheegi doonaa marka aanu tagno dhibaatadana waanu la qaybsan doonaa waanu warbixinta waanu siin doonaa annaga baaqayga waxa weeye in loo soo gurmado togdheer togdheer waa xuduntii Soomaaliland wixii ka dhaca togdheer dalkao dhan buu saameeyaa col iyo nabad iyo cudurba iyo barwaaqaba marka waxaanu leenahay walaalahayaga halkaa jooga awdal iyo marodi jeex iyo cusbitaalada brivateka iyo dhakhaatiirta tirada badan iyo shaqaalaha caafimaadka mid dowladeed iyo mid brivateba in loo soo gurmado burco iyo togdheerba in sidaa burco ugu dhiiratay inay xaalad degdega ku soo rogto magaalada tallaabada tallaabadeedii inay xukuumaddu qaado oo caalamka loo qayliyo oo layidhaah aafo qaran baana haysa aafadana loo soo gurmado oo hay-adahana la shiriyo oo mid walba waajibaadkeeda la siiyo waxa weeye waa ringer mixed solution salinki ors doxalin cablet antibiotica antibiotic dowra gloveski maski tetracycline cups antibiotica bali farax halkana aanu wadnaa iyana wixii nadiifinta iyo hygiene kana antiseptiki iyo biyihiina waanu wadnaa oo mushkiladda weyn waxa weeye biyo nadiifa waa in la helo dadka cusbitaalka jiifa waa in biyo nadiifa helaan taana waanu wadnaa intii tamartaya intaana ku daynmayno waxa maqan oo soo socda iyana noo imanayo gurmadka ka qaybgeli doona musharaxii madaxweynaha cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciiro iyo hogaamiye xirsi oo dubay ku maqan oo iyana hawsha aanu gaarsiinay iyana dadaalkooda dowladaha iyo wixii ay keeni karaanba keenaya geesta kale isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka togdheer doctor yuusuf diriir ayaa u mahadnaqay xisbiga wadani isagoo farin u diray xisbiyada kale ee dalka markaa waxa weeye aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa saddexda xisbi qaran waxaanu ka baraynaa inay gacanta isqabsadaan oo ta kale inay inoo joojiyaan oo inaga daayaan xafladahan waa laga soo baxay waa laga soo galoo kharashka aanu ku resourceka ku isticmaalo meelaha looga baahan yahay waa mahadsantihi waanu wareejinaynaa xoogaagii dawada ahaa ayaanu ka gaadhnay ayaanu wareejinaynaa intii kale wataa gaadhiga saaran waqti lama hayo imika dhulka lagu soo wada dhigo iyaga xaraysan doona istoorka gashan doona isu duwe naga gudoon gaadhigana waanu dul tegi doonaa sharaaqaynu ka furi isna waad arki doontaa deeqdan daawada ah ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee xisbi qaran soo gaadhsiiyo cisbitaalka weyn ee magaalada burco tan iyo maalintii uu xanuunka shubanku ka dilaacay magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer ومحمد حسين إسماعيل محمد موتو بولشا تي في برعو